madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaalia xasan sheekh maxamuud oo kusugnaa dalka mareykanka maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu kaga qaybgalay meertada toddobaatan iyo toddobaad ee golaha loo dhan yahay qaramada midoobe ayaa waxa uu kula la qaatay madaxweynaha mareykanka john biden kaasi oo ku maamusay dhammaan martida ka qaybgashay golaha loo dhan yahay qaramada midoobe shirka ay ku qabatay magaalada neyga john biden iyo madaxweynha soomaalia ayaa waxay ka wada hadleen xaalado dhowra isugu jiro dalka soomaaliya taasi oo inta badana shirkooda ay diirada ku saareen dhanka al-shabaab madaxweynaha ayaa waxa uu bogaadiyey dowladda mareykanka doorka ay ka qaadaneyso dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo caqabadaha nolosha iyo horumarka dadka soomaaliyeed ee guud ahaan gobolka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay shacabka iyo dowladda soomaaliyeed oo iskaashanaya ay dadaalkooda ka xoreynayaanna al-shabaab haatan ay wadaan dagaalna furnimo geesi ah oo ka socdo deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan al-shabaab taasina ay u ballan tahay garab istaag iyo taageero caalami ah

gaar ahaan dhanka al-shabaab marka hawlgallada la sameynayo iyada <muchdi> oona inta badan ciidamada maraykanka ay duqeymo cirka ay ka geystaan gobollada dalka soomaaliya halkaasi oo ay ku sheegaan <-show> inay ku bartilmaameedsadaan al-shabaab maryan cali uur maarisa c b a t v muqdisho